rajada malabsada ma ahan oo kaliya inuu ku ekeeso saddexdahaas ee uu hadda qabo, balse iyagoo garbaha ka fadhiya ayuu waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la guursado tii afaraad. Horta weli waxa waaye boosa banaan ufahant marka dad badan oo soo qabteen waa marka se qolku waa buuxaa, laakiin qol afar qof ay ku noolaanayso laa ilaaha illa maxaraq quxuuti markaasayto xitaa iskaabulonimo gabdhuhu kuma noole ugu afar markuu mid afaraad keeno gabdhuhu iskaabulonimo kuma noola. Gabdhuhu waxa waaye qolka meydka miya qolkaaga warnio adigu ma laakiin caawa insha allah hadii laan video khatara oo balaaya ka dhacday balo ka dhacday ayaan idiin haya insha allah hadii laadmo فيديو الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صحبتي الغاليه كحري يوتيوب شانل كيف فيسبوك يا قفل بفيديو انا قارن ما تي كل جديد ولا لقي خالي ان شاء الله يو وعايز اكو سدوي انا اسم راغا دال يوتيوب شانل دال فيسبوك انت بس حاب لسه دوي اصحابته نقعد سوي كوس يوتيوب شانل كيف فيسبوك كان يو ولا برنامج شدينا ولا شيء اذا ام ولالك يا سومالي هديت مركي كو غوريس يا دارك سي فيديوز كي مقالدي برنامج شديده بليز هاي المام مركو غوريس وحا او غوريت يا سميسان قلنا شانل سبسكرايب كريدو وحبا كام ديبس ان شاء الله دي لازمو ولالكانا هرمر dhiirigelin waxa soo naayo tahay sidoo kale beelka furas aad ula socoto videos ka dambeeya soo dhigi doona insha allahu hadii allah idmo asxaabtida qaaliga sidoo kale waxaan ka codsanay videos si share gar salaag gartaan comment iyo reebtaan dad yeesa wax talaa amud salaam xitaa su'aal aad qabtaan insha allahu hadii ila idmo waxaan ku dayi doonaa inaan ka jawaabo su'aalihiina biidnillaahi bari okay asxaabtida qaaliga ah asxaabta qaar ayaa waxay soo weydiinaya caawa barnaamijyada ka hadli jirtay caawa fiisiyaashii caawa canada caawa australia waxaas oo dhan runtii cudurkan socda ayaa la degay mii fahanteen barnaamijyo cusub ma jiraan runtii barnaamijyadii hore unbaa calshaa lagud wadaa ayagana videos hore ayaan uga sameynay dhibka kaloo jira waxaa canada waxay xirtay airportskii dhan ayay xirtay intooda badan waddanka canada meelo yar ayaaba laga soo gelayaaba oo vancouver iyo meelo yar airport yar ayay furtay iskaba dhaaf hadda dad ay keento oo macnaha maxaa lahaay brosesyo cusub iyo macnaha maxaa lahaay qaxootiyaal cusub iskaba dhaafay marka intii hore aan ku celceshana ayay noqotay mafahanteen marka qofkii raba inuu canada wax ka ogaado channelkayga barnaamijyada hore waa ka buuxaan insha allah hadii laadmo marka ugu horeysa ee la furana hadii laadmo videos ayaan soo samayn doonaa sidoo kale asxaabay green card loo rigi waqtigiisa lama gaani la ogaanayo natiijada laakiin asxaab badanoo hadda noogu soo birtay ayaa jirta dhexda nooga soo birtay insha allah hadii laadmo barnaamijka sida loo apply garaysto xilliga la apply garaysto xilliga natiijada la ogaado sida proceska dhan loo maro insha allah hadii laadmo intaba waan idinka xaqabtiri doonaa hadii laadmo isla socod wanaagsan laakiin caawa insha allah hadii laadmo video khatara oo balaaya ka dhacday balo ka dhacday ayaan idiin haya insha allah hadii laadmo insha allah hadii laadmo wuxuu ku saabsan yahay afar xaas la ogeyn soo maaha nin saddex xaas la ah oo saddexda xaasba ku qaba amay ugu nool yihiin hal guri ciwaanka ayaan akhriyay oo keliya hayla yaabinina anigu waxaan jeclahay feelingkayga rasmiga inaan dadka la wada reaction markaan sameynayo falcelinteeda saxda inaad aragto ayaan jeclahay marka ciwaanka ayaan akhriyay marka waxaan go-aansaday inaan adinka in la daawado macnaha maxaa si life aan u daawado aan aragno soo yahay dareenka macnaha maxaa lahay dareenka adinkana ka bixisaan iyo si aad u aragtaan insha allah hadii laadmo okay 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 marka insha allah hadii laadmo waa bilaabi doonaa niman isyaqaane waayeba ii waran xasan seeta fiicantawalaa malabsaday waay agan uusan ka kala keenin xaafado kala duwan balse halkan ay nolol ku wadaagaan waxaan arki doonaa noloshay ku nool yihiin qoyskan sheekada intaan ka ogna hadda waxa waaye gabdho in hal guri kuwada nool yihin guri waa weyn yahay aan umalaynaya wow sayigooda xasan cabdirashiid oo loo garan og yahay malabsade malabsade nolosha ka dhexaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan qofba qofka kale ayuu ku garabsiiyaa qabashada shaqada guriga ee maalinlaha ah maashaallah xasan waxa uu iga waramay sida uu kala hor guursaday xaasaskiisa iyo qaabkii uu ugu qanciyey in saddexdii saxaas qol keliya wada degaan qol keliya ninkan wariyaha afka ka dafaa laga yaabaa ma fahmi qol keliya calashan wuxuu ujeedaa u malaynayaa
guri kaliya guri kaliya. Asalaamu calaykum. Mar koowaad kona ku soo dhaweynaya. Maxaa la yiraahdaa maanta waxaan ku barayaa walaalkay adii bulshada daawanaysa maryoon marwooyinkeena maadaama aan soo booqateen dowladeedna ugu horreysa weyneed waatana waxaa la yiraahdaa maxasusataa koway waxay dhahday kalama weynin laakiin macnaha maxaa laahay dugsigan kusoo wada kala horreyn calashaan waxay diidaysaa in da' loo maleeymud ayadee tan ugu weyn maxamada weyn waxaaska weyn maasha allah gabadhaas ku xigta waa marwadeedii labaad maxamed cilmi allah maasha allah waxaaskii labaad aya gabadhii saddexaad oo guri ugu dambaystiin waa tiraha horey ugu afeefatada waxay tiri kalama weynina maa ka daysidniyaho waxaa la yiraahdaa maxaa la sameeya axmed sheekh marka barasho wanaagsan brother maasha allah naagsan waxaa waaye maxaa la yiraahdaa waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay maasha allah laba qolo reerkiiba laba qol qolka meeqo noqonaa marka laba qol laba qol laba qol saddex gabdhood lix guri lix waa noqon karaa qol kamida waxaan degan aniga oo hadda kula hadlayo waxaa qolkayga jiifta iyo nadaamkayga fadhiya waa qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha aw ninku waxa haddaad sheegay run ay ahayd saddexda gabdhoodba ninka hal qol ayuu seexiyey asee ku dhacaysaa marka asaguna oo dhex seexan ma marka waxaa waaye waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay midba mid kamid habeenkii waxaa waaye faatixad iyo aan ilaahay u dhawaanin maaragtay ayaa soo kartaan allahu akbar oh my god calashaan waxaa waaye gabdhuhu saddex laba qolay degan yihiin qol asagaa jiifta asaga ku raaxaysta qolka kalena saddexda gabdhood ayaa iskaabul ahaan u degan habeenkii markuu isuu qolkii soo seexdo ayaga intay issoo firfirsadaan waxay dhahaan calashaan adiga waacaaga orod faatixada lasoo akhri wadaadka subxaana allah waa arrin qaladka weynba maba jiraba waa arrin oo sunnadowna meel uga dhaca ninkaas waayo maba dhicin nabi maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaasas wuu lahaa haddana weli ma aysan dhicin inuu xaasas intoo meel isuu keena yidhi ku wada noolaada inuu yidhi qofka bilaadanka markuu guursanaya muxuu u guursadaa qofka bilaadanka wuxuu u guursadaa inuu helo xorriyad inuu helo isku filnaan inuu macnaha maxaa lalahay nafis uu dareemo ayuu u guursadaa ma inuu iskaabulo inta ka guuro iskaabulo kale u guuro subxaana allah oo brifacy helo oo macnaha maxaa lahay meel asagu ka taliya gabadhu guri ay ka taliso ay hesho tan ma fiicna brada midda kale arrinta kale oo la yaab kalaa waxay tahay gabdhaha ayaa issoo garta oo yiraahdo calashaan caawa adiga war sunnadii waxay ahayd sida diinta waxa waaye inaad wareegta samayso caawa sida magacyadii hadda ma xasuustee sumaya xamda wherever rooda inay ku adiga inay kugu xisaabsan tahay la rabaaba ayagaa issoo garta war miya oh my god dadkan sii u fikiraan maxaa ku dhacay goob lagu gado agabka la ysku udgiyo ayuu leeyahay malabsade waana halkay iskala jaan qaadeen saddexdii saxaas ta waxaaba iga degilaa sheekada la yiraahdo gabdhuhu ayaga soo garta qolay seexdaan midba habeenay ii timaadaa sheekada ah ayaa weli iga degila waxay iga degilaada gabdhuhu ari miya oo marba habeenba mid la gadanayo macnaha xoolaha inta mooro la gashto ama xero la gashtaa midba mar laga soo baxaa ama la cunaa oo la qashaa ama la safarsadaa ama wax uun lagu sameeyaa gabdhuhu ma dadkii dhala gabdhaha ah subxaanallahi wallahi wax la yaabluwa anta gabadheeda nin ma dhaheen gabar kale oo adigu aa qabto iskaabulaha ula digto anigo gabadheeda ma ka yeeleen ama walaashay uma qaadeen unless ay iyadu igu qasabto oo xoog ay noqoto tiraahdo anaa raba qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa waa isbaranaynaa markaa isbarano aan xiriirkii u sheegto inaan u sheego waxaan leeyahay inuu qof marwo nin xaaslanahay gabaraa gurigii joogto anigiina waa ka helay infant dooqo waan jiraa infant ade marka ayagiina wallaahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeed markay arkeen waa soo dhaweeyeen infant aniga hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag kaloo kale mase dhihi karo aniga wax walba aniga oo jiro un waxaan u sheegaa macnaha waa gabdheega dan ayagaa familkooda kar soo dhaadhicinayaan mise wax u rabaan marka marmar qaar marka aan kaftabeen ani aan dhaho cidda camal jiqma kaaga dhiga miya aniga ciyaalka xaafadaas nalaane camal waxay taagan yihiin maamada camal ama odaga camal waxay tahay qof meel waxaad meel ka mudo marka adiga meelaan ku waxaada haddaad ku qanacsantaada hortaada horaa leesha marka gabdhahaan waalidkiiya macnaha maxaa lahay waxay ka dhigan tahay isagaa hadda ninkaan isfashilay
gabdhahan waalidkiina way ku soo adkeeyeen, waalidkoodiina may isa dhegaysan, waalidku waxay dhaheen way ka diideen. Qof meelu cadahay meelu ka madooba iska bax, waa calashaan ma mana waalid mararka qaar waxay dhahaan anigu kugumana duceynaya arrintaas, kugumana habaaraayo, iska qaado iska yeel. Xaasaska wiilkan dhalinyarada ah ayaa ka warbixiyey sida ay ugu qanacsan yihiin inay wadaagaan hal say iyagoon isku nacayn. Markii hore lama filaan ila noqotay waana qaadan waaye, laakiin markii dambe xaajigeyga waa ka bidan, waa samaan, waa iska yeelay. Gabadha indheheeda ilmo maa ku taagan mise aniga ila tahay? I don't know, ma aqaan indheheeda in ilmo inay ku taagan tahay ila noqotay. Hadda ka war noloshii alxamdulillah, walaa ku faraxsana maadaama aan isfahanay gabdhihii hal meel isugu nimaanay oo wax badan aan isla dhaqanay. Kale hadda waan ku faraxsanahay nolosha aan ku noolnahay. Aniga nolosheeda waan ku qanacsanahay, xaajigeyga iyo gabdhahan farxadan kula noolahay sida farxadda reerkay kula noolaan jiroo kaleeto. Yacni taas micnaha fasiraad ma u baahno. Yacni waxaan farxadda reerka aa kula noolaa jirta mid ka badan inaa kula noolaatay ahayd markaa guursatay kadib. Saad usii faraxday tii reer kale iskaa bulanimadii le hore kasii wadatay miya ku qanacsanay bay ahayd maano, maadaama ahay xaaska ugu dambeysay oo yani oo guursanayo ku faraxsanay. Inaa qofti ugu dambeysay taad ku faraxsan tahay miya? Okay. Rajada malabsada ma ahan oo keliya inuu ku ekeyso saddexda xaas ee uu hadda qabo, balse iyagoo garbaha ka fadhiya ayuu waxa uu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la guursado tii afaraad. Horta weli waxaa waaye boosa banan infant, marka dad badan oo soo qabteen waa marka se qolku waa buuxaa, laakiin qol afar qof ay ku noolaanayso laa ilaaha illa maxara quxuuti. Markaasayto xitaa iskaabulonimo gabdhuhu kuma noola ugu afar, markuu mid afaraad keeno gabdhuhu iskaabulonimo kuma noola. Gabdhuhu waxaa waaye qolka meydka miyaa qolkaaga warnio adigu ma ka jimaaya maaqaan dareenkayga arkeen aron bad dad badan ay soo qabteen oo waxaan ka dhahayaan fara ii tahayn camal lamba qofka afaraad aniga waayo bad gabdhahasoorajeen insha allah haddii la helaayo aniga aanka qof aan ka hela dabeecadiis ama akhlaaqdiis ama aan isdhihi kara saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaay qofkan uu naloolaan kara haddaan caafimaadkooda baraada haddaa rabto in la guursadaa ceeb maahane. Mid walba meelaad deji lahayd, brifasiyaa sii lahayd, deganaashaa sii lahayd. Qofku hadduu qof kale ku dul nool yahay ama macnaha maxaa lahay dadku isku dul nool yihiin, caafimaad maba jiraba gabdhahan inay isaan ku okay in la guursado saddex ama afar ma ahan arrin dood ka taagan tahay, balse waa ku qancinta haweenka wadaajinta hal hooy iyagoo laysla qabo. Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.